الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم كنا بلاوني دورشة قولها الشعب بارلمان فدرال كسوماليا ومانتا اي تهي كودي نوفمبر لباكوني اللباتين يكو سيخ رسمياه نوغو بلاودي كو بلاوان تي لبادا كرسي لبا صدح سقال لبا صدح تضبا وان كترتمين غريقا iyo xilbaan biixii iimaanna kursiga labaad ee waxaan leeyahay guulba inoo bilaabantay inaynu maanta furano daah furno iyo furno doorashada golaha shacabka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa Ilaahay idimkiisa inay hadda Soomaaliland ahaan waano bilaabantay maanta waanu wadi doonaa usbuucyada soo socda ilaa 44 kursi ee haray ay dhamaadaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliland ay ama gobolada qoyi ay soo gabagabooban sidoo kale waxaan rajaynayaa inay bilaabmi doonaan doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada ka imanaya dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale banaadiriga oo gobolka banaadir ka imanaya si ay noogu soo gabagaboodo doorashada golaha shacabka waxaan u hambalyeynayaa amaanayaana diyaar garowga iyo dadaalka ay muujiyeen guddiga doorashada Soomaaliland iyo guddiga doorashada heer federaal oo run ahaantii si wada jir ah uga shaqeeyay diyaarinta goobtan iyo in doorashadu maanta si nabad ah oo fiican oo hufan inoogu dhacdo waxaan amaanayaa booliiska oo xarunta dugsiga tababarka booliiska ka haya akadeemiyada aynu ku qabsanay doorashadii inooguna dhici doonto halkan haddii Ilaahay idimkiisa uu idmo waxaan aad u bogaadinayaa amaanayaana doorka shariifka ah ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble oo si hagar la'aan ah noogu gacan siiyey haddaan nahay xildhibaanada Soomaaliland u tartamaya iyo bahda Soomaaliland guud ahaanba in doorashadu qabsoonto shalayna aad ogeydeen kormeer inuu ku yimid diyaarintii goobtana gacan weyn ka gaystay had iyo jeerna kala shaqeeya guddiga doorashada Soomaaliland iyo heer federaal inay taabo gasho oo ay hirgasho doorashada Soomaaliland waxaan leeyahay hanbalyo guul baa inoo bilaabantay taariikhi ah hal shay baan idiin sheegayaa intaanan xilka qaban ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxaan ka shaqayn jiray doorashooyinka waddamo fara badanna aan u tegay goob jooga ahaan 17 sannadood 2001 ilaa 2017 doorashooyinkan ka shaqaynay doorashadu waa tubta keliya ee lagu kala nabadgeli karayo waa tubta keliya ee awoodda dowladnimo ee sharciga ah ama lagu cusboonaysiin karo ama lagu wareejin karo aynu ku dadaalno doorashadeennu inay inoo qabsoonto xilliga inoo haray kooban ay ku dhacdo ay naga dhammaato ugu dambeyn dhammaanteenba bishan December ee nagu soo foolleh si loogu dareero doorashada madaxtooyada Ilaahay idimkiisa waa mahadsan tihiin waxaan leeyahay hambalyo waxaan amaanayaa bahda saxaafadda doorka ay ka qaateen run ahaantii booliiska iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waxa kaloon bogaadinayaa amaanayaana ergedii ii